هلو حرنا كوكو برتيو حد يا ماموسة هلا هاي كفران قوي قوات كحرق وطاي حبدا دميرك يا قلبي حالت كلا دغي تكسي حاجة تموي عيد كلا كوما حد شيموني أفرتا حق يبين جهو اللي قاسي حمي حدا انتظى دارين كي شعبي قال لي شوكا حقي سيدا ما هي حاجة سوء عرتيو حيس كلا قد دوقي ولو أن حبيرة مرتيدة كحسل دوباي حودا ما قدو الكاتور تدا حيسا دارارتاي حيشي عرارتا وكوان دبني حك شيمودينيب صدن صراحة اللي أبي برشيد حرارين تاجنيدي حنا كي يدب كوشدي سياد حابل للا ساري حربا قلي دستور كي يشرع إيقا حرار كي عمي مو ولي وحرير وحكر لغي حابل لهي سي انتي حماها اوان كو قبتيو حادو قيتلي حبنا ودا سراكي لهبا حال كو واجبي حولان كو عيدا كبدي حانو لغي استاهي حفيسي لرقو حكوفو اللي يحو لرات سيهي حقيقة درون تابين طويل كرا حناغاني حمحم إيا فخو سيه سندلاب حبو قسو قارلي محابيش تحوق لغو قبصده حاكين ما أركاني حافظه مدارك أولوغا لغو حرايستاهي سحوفيقا حرني مغاول كرباوي أحبسيو تشوغي إنك استوحد قودو بلوغاتوغا حالقنا اللوغيستو مرهادان حبادي غار كل عمو أحمدية إناي حوشوغو ما أركان واحد درهاد حمر كوم ماغاني حادان سوغا حاملة إلدران لغو حمبارينين أما دو مرحان شيرو بدكو سيدا حقاش الله سارين آنا لاحن تمين ميليها واحن تراعاني حلو ليسي مو إيا وحكال الله محيق سنه حيد يا برور توتر تمح الى الكمورشية حلو فيا شعبي قبيو بي ساحلو سيوا ويني حقو دير الكواتاين لها حوركو كجي يالي حباري با حبار بي ارلاد حوب كرد اي ساي حين ايها اللبوا وضا قبان حولي قابسي جاي حد ملابو انا دا وقت جان حالكو كوب داي حرو قبينا يا ايا سكر حما وديد نابا حرف حرف دان تاو قوو رمي حالا دا شري مربا حيا اله قوو قلا دي كاحا برور تاي حداي حقالا قيدا لي رك بغن حرق شيميسي عبد الله حيسي كلمة حرشة قيرارة حين تو هرمود كوا ها حين وقسو بردي حرونا ها دول مقال لوغت تغي حاوس لو قلي حرونا ها دول مقال لوغت تغي حاوس لو قلي حوارها مدالها دو قيد ويس حلو بياي حدقاها كو بيرقن اللي هي حرار كاد كاي طاهنا حان توبسيقا حان تيدا حابكا كو اسقوي حين داكا قارن كو لقا لاي حمامة ديسي حربك يدقا على دا كل كلور صوم حاضروي حقا كما يدمو ما انتا يحيرد واقتالي حيرد يسعيد لغو قربو دي حيرد كقبودي إساقو حدودة هبود لين حيما يوكالي حيرتا ينا عباسكي كهاري حبشي باس آدي درنا حاسس كو دي قولي ها كلاح إنا استاني حدما ديا مرتدى قار هوري حلو قدون تاني إن كستان حيقان دل يحسو قايا وينين حديثي أو ريرشي بريهان حيصد عربادة حاسان داهر وارسامي محاد حلو قدون دون magacaygu waa maxamed jaamac daajiye tixdan gabayga ah ee kooban magaceeda waxa la yiraahdaa xirbeegti haydaba socota tix magaceeda la yiraahdo xaalad kale oo tiriyay cabdiraxmaan heerlo waxayna ka warramaysaa uun iska xaal guud ama xaaladda guud ee dalka gabayga wuxuu oranayaa cabdi oo xuskii gabay lahaa waa adigii xulayay xarafkiisa anigoo ka tegay xiise igu beeriyay xirbeegti waa kugu ogaa wiil xasuus qol ee ha yeeshee marba soo xushaa xaalada abuure xalay maansadaadii arko sooxanka kubayay xogtu hadalku kugu soo furfuro waad xamilaysay xusay hadii aan mar kale xarafka ku eego xigmadii abwaanada baryahan idima xiisayna xoodi salaax iyo lawa xawdi weersame ee haajigi haduu joogilaa ma xanibnaadeen ee xaafid iyo reerbay tixdi uga xishoodeen xawaaraha sidii loo jare heerka laga booday xumaantii samaantaba bulshadu way xamilayaanay xogogaalkii waayeel ma tago dirihii xaadnaaye xaajada ma faalaynayaan mana xisaabshaane nin xil qaaday oo fiican iyo xaakinkii taga ee xilligii la saadaalin jiray xaaladaha roobka xal markii la waayay bulshadu xiliisa saareene xujadii ilaah bariga waa laga xumaadaayay xaggii miiga waadiga ogo xoolihii baxa ee xayawaankii way cabanayaan xoogna laga waayay xayskii la waayay gugii xiisaha lahaayay xaggii weyne inaan barinaba taa xal ugu dhowey xusay haddii aan mar kale xarafka ku eego xabsiga iyo liintan iyana kuu xugmarayaayo xukun dowladeed wuxuu ahaa xaalka hooyada ee xigmad iyo dulqaad buu lahaa lagu xurmeeyaayo xoog maaha tuutaha dharku iyo wataliya xeere xukunkii qornaabay si kale qaar u xadayaane xalka maanta laga baaraya xiisad iyo jeere xisbigii astaamaha lahaa xiise weyn ma lehe xumaantaba hadda reer kulmiye
lagu xasuustay Haaji Cabdi iyo Faisal ba xiray afkoodii xaaladu bay intay garanayeen kala xuduud weyn ee xisbiya la soo furanaya lagu xumeeyay xaasidiyan inaan talin aqoon xukunkii loo daayay xeerbeertii iyo guurtidii xaalku ku adkaayay xukun aabihii lama tartamo inaan xalaaleeyay haajadu waxay taagan tahay dadan xishoonayn ee xoog buu isbido waad ogtahay Haaji Dhoohan ee xogogaal qiyaamaha markii laga xadiisayo ninkii xariga loo goynaya uu isximiyay haskaro kale uu sii xuraa kuna xamaartay xoodxoodka waa lagu jabaa lana xumaadaayay ninkastoo xidigaha tago xeerku qaban waayo xadka maani lagu oogaya waa xasuus dhabehe xoogiisu goor aan jirin xariga loo jiidiyay xoolaha dadkiya beenta iyo xumaha laaluushka xabxabsokii doonayo waa xisaab kale ee xiraya hadii aan ka baxo xaaladahan baahsan xogta gabayga waxaan kaaga tagay aan xilliga dhowro inuu sii xumaadiyo inay xaaladu hagaagto hal hadii la waayana marka la xididka aan baadno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa jaamac salabaan bile ku magaca dheer jaamac shaacir gabaygan wuxuu daba socdaa gabaygii abwaan heello uu burca ka soo tiriyey wuxuuna oranayaa sida tan in dhoweyd ba xarafkiisa gabay maanan xarakayne ardul xabasha baan kaga jiraa meel xigmadi oo leh xiisihiisa waan dhigay markay qolo xumeeyeene iminkana xifaaliya ma wado xaasid iyo maage xaqa lagu adibay baan arko xiise igu beeri bal aan xeersho maantana xujaan idin dareensiine heellay xuruuftaadna tiri waa xaq la hubaaye oo waa xalaal ereyadaad nagu xadiistaaye sida xiinka roobkuu nafluu ugu xasilayaay oo sida xareeddii arliga xaalf uga meedhiye xurma dhimatay laantaan lahaa way xasilasaaye askar xiiqsa weeyaan kuwaa xoogay taladiiye xusbi sida kacaankii ah buu xaalku marayaay xoolaha xatooyada ku maqan xaraf makoobaane xaaraan kolay tahay iyagu kama xasiigtaane xoro hadal ma jiro oo qofkii xaraf yidhaahdaaba xeryaa loo samaysto shacbiga lagu xaraystaaye xilka lagu macaashiyo dulmigu waa u xeer qorane xaawaley la xeershiyo xishood laga xawaareeye xablaha xuralcayntaa jug baa loo xidxidhayaay xaamilo kolay tahay iyagu kama xishoodaane xaqudirirki waa kaa xaniman xaakimka ahaay raggii xarafka maansada yaqiin kala xawaareeye rag baa jira la xaabxaabsado xoolaha cune e xasan daahirkaad sheegaysaa waa xerta u weyne xukun buu sugaa iyo inuu xilal haleelaaye af wax cunay xishoodiyey muxuu xaqa ka meermeeray heelloy xaadii gabay baryahan ma xarakaynayne xayndaabka maasada cabdow xidhay warkeediiye xaq ilaahay baan uga hadhiya hadal xajiintiiye maalintuu xurriyad waayey baan idhiha xaalayn waa se xeelad aan leeyaho waa u xaglinayaaye xaajadan madoobaatay ee noqotay xaalwaaga xaakimkan ku dhaartee nafluhu taa xamili waaye waa xukuumaddeennii waxaa xeerarkii qubaye xurgufti iyo qalloocyada jira ma xadidnaadaane waa liinta xoor kale waxaa lagu xasuustaaye mar haddaan xurriyad iyo ammaan loogu xilanaynin innagoo og jeelkii xumaa xadhigna meel yaallo xaqa kama habranaynee runtaa loo xaglinayaaye wallee xeraka saarkay wadaan xeelad noqon waaye asagaa xalaashee sidoo lagu xurmaynaayo xiribaha caddaadiya dembiga ha waxaan toobsada e xayaysiiska koobani indhaha xaydan qarin waaye haddii xunno xunnayntaa ragow la xakamayn waayo xaaladaa jira hadalka way ku xadhka goostaane xilku sidan ma sii haanayaa waa xujiyayaabe ninba darajadu xoogsadu xoolo leeyahay xubin quluntay wadar fiican bay dib u xumaysaaye xisaab aakhiroon lumay ninba xaadir loo noqone qalbiyadan xanuunsaday mar kale kuuma xigayaane xariirtii qurxoonayd kursiga kuma xurmeeyaane ka cayuubi mooye si kale xaalku noqon waaye xeedhiyo fandhaarka la dhiciye xaasid wuu imanne xamaamada wixii idinka yaal waydun xaalufine lama soo xodxodan maalintay xaaji kululayde halyeeyaa xabaasha u galoo dhiciyey xooggeede xinjir baa u qubatoo naftaa weerka loo xidhaye xabag iyo midhaa loo cuno loo xalaashadaye xidig iyo dharaar baa qoryaha loo xambaarsadaye nimankii xiniyaha u huray lama xanaanayn qaar baaba xaajiyad bilays xaynka loo suree xoorkaba ninkii kuulisaa lagu xasuustaaye xeerbeegti talisiiyo cuqaal lagu xidhnaa waaye xalwaddii wanaag lagu cunaa lagu xamoobaaye
xiradaad ku soo ababtay oo kugu xumaataana xarku galay sidiisay lafuhu kula xanuunaane xarbigii iyo gubtaanyadu rag bay xero ka saareene xeebaha garow way barkood xays ka jiriyeene waxna xiinka warafkay dhagaha ka xakamaysteene xaqa kii ka sheegana wataa xorka loo qoray oo xataa haldoorkii bulshada laguma xaalayne wataa xayndhan oo wariyahayd xaynka loo wataa xayndhan oo wariyahayd xuubka loo jaray xildhibaanadii waa tan ay xiriirif leeyihiin macasaanad baa nool horaa xawda loo goday haddii si xaashee sami laga xishoonaayo oo aan xaqii lagu dhaqmayn xanafi waa muushe bismi illaahi raxmaani raxiim gabaygan magaciisu waa xaydhoweyn waxa uu daba socdaa gabaygii farshaxanka ahaa ee xale toole uu shilka soo dhigay wuxuu ku bilaabmayaa hadduu gabay inuun xoor lahaa ama xariir gaara xeerkiisa adigaa shilka noo xaragamiisay xaqiiqdaadna siisaa bulshadu ku xiltirayeene kuwii beenta xaadirin jiray nolol xabaale haldoorkaad ku xiiqdeed shilkow doontay xarafkooda markii aan yar xaasaamiyeen baadhay xogahooda saddex xaal mid weeyaan raggaad xalayna weydiisay raggii xale tolowina weydiiyey shilka saddex midun bay noqdeen niman ama qaar dalkada wax ku qiimeeya oo diintoodu lacag tahay qaar qabyaaladda caabuda oo sidaa uga aamusay iyo qaar iyagu baqanaya ama habrash ay ku jirto xoolaha dadweynaha raggii loo xasabasiiyey xeedhada in laga gooyabay u xusul duubteena xaydhoweynta ayaan laga fadhiyin xaraf inay sheegto qabiil bay u xidhan yihiin dar kale lagu xujaynaayo xeer iyo tolnimo gaamurtay u xusul duubteena xilkunoosha ayaan loo fadhiyin xaraf inay sheegto xarig bay ka baqayaan dar kale liinta xoor kale ee nin xinaysta ayaan loo fadhiyin xaraf inuu sheego xaaraami weeyaan ninkii xaqa ka hiishaayay ninka xaday dareenkii shacbiga xeel isugu dhiib nin xigtaystay waa garashadii inuu xubeeraayo nin muquurta yaan loo xil qarin dunidu waa xeere nin xilqaaday yaan looga hadhin neef xayeesh badane ciddin ina xildid iyo xamsow xaashi iyo heedhe waa in lala xisaabtamo raggii inaga xoolaystay soddonkaas sannadood iyo dheeraadka aynu xornimada haysanay nimankii inaga xoolaystay waa inaynu la xisaabtano kastamada nin xigigeeyeye loo xidiga eege ayay xulashada darmoodayaan xaakimkeen dhigaye ka kacay hurdadu way xuntee nabadda xaaleeya ka kacay xarkaha goosaye diida xumahoo dhan ka kacay xornima aasantee muuja xididkeeda waxbayaan xikaayada murtidu ila xawaareena xasuusteeda maansada waxan ku soo xooday xasan daahir baa eegayaan shacabka xooggiisu inoo furan waxa la eegayaa uun insha allah nimankaa la tebaya shacbigu tebaya iyo xilliga iyo goorta iyo aminta ay soo galaan iga dhan shilkow xaaladaad ka warantaa ruuxna xaqiraynay intaad hoosta ka xariiqdayba xaadir loo yahay gabaygaaga sida xayska iyo xareedda lagu doogiye xarafyada tixdaad marinaysa xoqe kaskaygiiye dareenkayga xadanteeye oo xule garaadkiiye sidii waran xabadka igaga dhacay gala xiskaygiiye xaqudirirkii inay nool yihiin xuubkii ka dilaaciye xaqudirirkii inay nool yihiin xuubku ka dilaaciye in xumaanta laga dhiidhiyaa xaakim soo rogaye xabsi lagu dhigyaa iyo si kale lagu xagxagayaaba intaad xaadir tahay waa inaad sama u xiiqdaaye intaad xaadir tahay waa inaad sama u xiiqdaaye gabayguna xaraabaysi iyo jacbur ka xeel dheere hadba xaaladii taaganbaa lagu xaraamaaye xabad kolay ka kulushahay runtaa lagu xeroodaaye wasiir weliba xaafaddiisun buu xafiiska keenaaye xigtadiisa oo maydhan buu xilalu dhiibaaye dastuurkii iyo xeer ilaalintii xarako loo diidiye xukun ay maxkamadihii rideen xaaraan lagu sheegiye maxbuus uu xaakinkii fasaxay xabsiga lagu hayiye xaraf runa ninkii sheega xadhigga lagu boobiye xaalad baad abuurteen iyo la yidhi waad xadgudubteene xildhibaan la soo doortay baan
عيد حق سينين حسانة نمن كيلها حب كلج سيبي حر هذا الكيلو دي ديني حق كدودان أبار بعض الكي حاله في سي يحوله نية حالده هل كي تاجيهين محق ورايستان مسؤول ولبوا حاجيو وحقنا ياي بابور حريرو وتا أو كحاشاي وحبك بيجيو إلى حفلين إلى حوارين حك استاد كأكتان ملها حيسقوني كردها حقيقة جرتو مرتكو حين دابا كحد رأي سيدا حيد كأو كجح جيمية